मरकले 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 आपो मरकले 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 आपो मरकले waa warar run ahaantii aan xaqiiqdooda aan si weyn loo hadal haynin balse warar hordhac oo soo baxay ayaa sheegay in xabsi guri lagu hayo fanaanka Cawaale Aadan oo ku sugan waddanka Djibouti hadaba muqaalka waxaad ka daawanaysaan horseed fani media subscribe ino sala channel keenna ma sare daawade hadii aan gudo galno warbixino dhowra ayaa haatan wareegaya gowd ahaan baraha bulshada kuwaas oo sheegaya in xabsi guri lagu hayo fanaanka Cawaale Aadan oo muddooyinkii u dambeeyay isagu markaa ka qayb qaadanayay dadaalada loogu jiray doorashada Djibouti iyo ku guuleysiga Ismaaciil Cumar Geelle. Hadaba Ismaaciil Cumar Geelle waa uu guuleystay, laakiin waxa dhacday in la soo tabinayo in fanaanka Cawaale Aadan uu xabsi guri yahay isaga iyo koox markaasi muusishinno isugu jiray iyo fanaaniin kale, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ama bilihii u dambeeyay ku howlanaa qaabkii ay markaasi ugu heysi lahaayeen dadka shacabiyada badan ee taageerayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo imika markii shalaad ku guuleystay inuu xukumo ama madaxweyne u noqdo waddanka Djibouti. Sida aanu ka sii warheenno, waxaa jiray fanaaniin aad u fara badan kuwaas oo ka qayb qaadanaya ololaha Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu u muuqda in uu yahay madaxweyne dooran balse doorasho galaya. Dhammaan fanaaniintaasi waxay ka wada sinaayeen inay u qaadaan heese ku aadan waxqabadkii uu 5 sano dhowrkii 10 sano ku dhawaadkii ama ugu badnaan 10 sano uu markaasi xukumayay in markaasi uu waxqabad badan qabtay. Heese badan ayay markaasi guubaaba ah ay u sameynayeen, taasoo ay uga dhigayeen madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle mid ay ku amaanayaan in Djibouti aysan ka maarmin. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah koox uu hogaaminayo Cawaale Aadan. Waxaa la sheegay in masaxiyadda muddooyinkii ama bilihii u dambeysay ay xagga guubaabada fanaaniinta ay u qaabilsanaayeen iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxaa dhacday tiim uu hogaaminayo Sharma Boy oo markaasi ku hogaaminayo Djibouti saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Maslax Miday oo reer Djibouti ah ayaa waxaa dhacday in masax ay kala wareegaan. Wararka intaa waxay ku darayaan in markaasi fanaanka Cawaale Aadan ay taageerayaasha ku ooriyeen ka gadaal isagoo masraxa iyo tiimkiisuba ay ka heysayaan. Urintaasi waxay ka dhalatay in dadku ay codsadaan in la soo saaro masraxa fanaanka Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee imika si weyn fankooda uu bulaalay waliba dhinaca raabka. Iyagiyo Maslax Miday ayaa tiim ahaan isku hogaaminayay, waxaana loo sheegay in Cawaale Aadan masraxa uu ka dego maadaama dadka kampeynka ama ololaha Ismaaciil Cumar Geelle ka qayb qaadanaya waxay codsadeen in Sharma Boy ee Maslax Miday masrax la soo saaro maadaama Cawaale Aadan bilooyinkii u dambeysay uu meesha haysay, sidaa darteedna ay ka daaleen. Arrintaasi waxa ay ahayd mid dhaawac u geysanaysay sharafka iyo ciziga fanka uu sanadihii badan uu ku soo jiray Cawaale Aadan, waxaana ay keentay in Cawaale uu aad uga xumaado isaga iyo tiimkiisa. Markii heesaha ay dhammaysteenna, waxaa loo sheegay in makarafoonada dhulka uga tagaan oo markaa waxaa loo sii diyaarinayay masraxa in Sharma Boy iyo Maslax Miday ay soo fuulaan. Sidii ayaa dhacday oo masraxa waxaa soo koray Maslax Miday iyo Sharma Boy halkii ayayna heese guubaaba ay ka qaadeen. Arrintaasi waa ay kasii caraysiisay markii gudaha ay galeen oo ay qol la dejiyey fanaanka Cawaale Aadan iyo tiimkiisa, halkaas oo fanaanka cara darteed uu aflagaadeeyay sida la sheegayo ila qarsoon ay ku waramayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu suxun u caayay iyo marwada koowaad ee uu qabo isla madaxweynaha. Arrintaasi waxaa gudbiyay qaar ka mid ah saaxiibadii qolka kula jiray Cawaale Aadan, waxaana loo gudbiyay Ismaaciil Cumar Geelle iyo laamaha ammaanka. Kadibna amar ayaa soo baxay ku aadan in sababta uu caayay madaxweynaha markaasi uu sheego, sidaas darteedna laga bilaabay isla waqtigaasi xabsi guri ayaa la geliyay. Cawaale Aadan ma uusan xaadir ku ahayn bartii doorashada ay ka dhacaysay, sidoo kalena waxaa la sheegay in uusan codeynin. Tan iyo waagaasna waxa uu muddo bil ah uu ku xaniban yahay guri xabsi guri markaasi looga dhigay, waxaana ahayd ciqaabtii uu ku aflagaadeeyay Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee waddanka Djibouti. Sidaasna waxaa shacabiyad badan ku helay fanaanka Sharma Boy oo aad moodid halkaas markii uu tagay in uu helay taageero ballaaran la jiniska kala duwanna uu la kulmay sida Xasan Caali Samatar iyo sidoo kale ninkii la oran jiray Nuur Alaale oo dhinaca fanka miisaan culus ku leh kuwaasoo ku sugan waddanka Djibouti. Dhammaan sidoo kale muusishinada haliyada ah ee fankii Soomaaliya aad markaasi muusiga iyo kuwa Djiboutiba u garaaci jiray ayaa masraxa aad ugu soo dhaweeyey Sharma Boy, waxaana ay ku tilmaameen fanaan markaasi dhallinyarada asaagiisa ku madadaalin kara fanka. Fanka waxaa la sheegaa inuu madadaalan yahay
balse inta badan raab ayuu tiriyaa raabkiisana waxa uu noqday mid dhalinyarada ay si weyn u jeclaystaan. Awalaadan sidaas ayuu xabsi guri ugu jiraa ilaa iyo waqti xaadirkanna war lagama soo saarin xariggiisa haatan.